iyo kooxdiisa rajiimka ah ee RNChan oo ku caanbaxay inay ummadda noqdaan maafiyo ka ganacsada dhiigga dadka masaakiinta ah. Xasan Shire Abgaal, waxaad $50,000 siisatay baasboori Swedish, waxaad damacday maalinta aad dalka iyo dadkaba baabisay inaad istiraahday dalka Sweden aad u baxsatid, adigoo ay gundahaaga iyo gumadahaaga ay buuxaan oo ay qulqulayaan dhiiggii dadkii masaakiinta ahaa cuqaasha, dadkii waxba aan galabsanay masaakiinta ahaa ee birmageedada ahaa ee caruurta lahaa, haweenka lahaa, odayaasha lahaa, lagu amogo agoomoobay. Siidaynaya dhammaan dadkii ku dhintay gacanta Xasan Shire Abgaal iyo tala xumadiisa iyo tasha xumadiisaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wabacd. Ugu horeyn, halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Afurur. Ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Halkaa wixii Afurur ka dhacay ma ahayn markii koowaad iyo markii labaad, waa marar badan oo soo noqday oo mar walba la beegsanayay ciidamo masaakiin oo halkaa jooga. Waxaanad moodaa ciddii hawshan u xil saarnayd inaanay taxsina ka dirin, kana gaabsadeen, danna ka lahayn maalin kasta dadka halkaa ku dhimanaya. Ugu horeyn, halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada Salaagii Highland ku saabsan dagaalkan maalin walba soo noqonaya ee gaadiidka iyo dadka ay ku dhimanayaan. aan cidina dan ka lahayn, iyadoo loo adeegsanayo magaca Puntland, dhaqaalena lagu qaadanayo, dhibkana ay ku dhacayso dad gaara. waxaan u sheegayaa in alxamdulillaahi rabbil caalamiin dacwadoodii ama dacwadii arrimaha ku saabsanayd falalkaasoo noqnoqonaya argagixisada inaanu gaadhsiinay cid allaale, ciddii khuseysay ee dowladda federaalka ah iyo dhammaan beesha caalamka ciddii gacan ka geysan jirtay. Insha allah dhowaanna ay noqon doonto wax innaga inoo gaara inaanu kaga tashanno ama aynu nabad iyo xal iskaga saarno ama aynu xoog isticmaalno ama aynu xeelad isticmaalno ah inay noqon doonto mid gacanteenu talada ay ku soo noqoto, inaguna aynu ka tashanno meel fiicanna way noo maraysaa. Muddana borseeska la waday, haddana waxaad moodaa inay soo dhowaatay oo meel gebagaba ah ay marayso. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadka dal iyo dibad joogana, farinta waa gaarsiinayaa, meel fiicanna way maraysaa. arrinta labaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye, Xasan Shire Abgaal oo qado lagu casuumay kaga hadlayay gabadh allah u naxariistay ku dhimatay aamina xildhibaanadii qaran ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dowladba ay ka naxeen shilkii ka dhacay ama qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, oo uu yidhi waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo uu si gaara ugu durayay cid gaara. Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda Puntland, waxaa la rabaa inuu ogaado in lagula xisaabtami doono dhammaan falalkii shirqool ee uu ka geystay gobolka Bari iyo Nugaalba. Guddoomiyihii gobolka Nugaal Ilaahay u naxariistay Gujir, qarax ayaa lagu dilay barxadda Garoowe, ilaa ayaa haddana cid loo soo qabtay ama loo xuray ama loo dilay ama maxkamad loo soo joojiyey ma jirto. Siduu aabihii maalintii dhaweytaba warbaahinta uga calaacalayay oo uu lahaa wiilkaygii xaaladiisa meel ku dambaysay danayo ma garanayo. arrintaasi waxay dul hoganaysaa Xasan Shire Abgaal. Wasiir Xasan Shire Abgaal wuxuu tegay magaalada Boosaaso, wuxuu ku qasbay danay inuu digreeto madaxweyne kaga qaado xilka Maxamuud Diyaano. markii Maxamuud Diyaano uu diidayna wuxuu ku qaaday dagaal. dagaalkana waxaa ka horreeyay niman saraakiil ah oo uu ku qarxiyay magaalada Boosaaso, oo gududana uu ka mid ahaa iyo saraakiil kale
oo baaristooda hadda socoto lugtana ay la gashay xasan shire abdaal. kadibna wuxuu qaaday weerar uu ku qaaday hay-addii BSF. dagaal baa halkaa ka dhacay. dagaalkaana waxaa ku dhintay dad gaaraya 28 qof, waxaa ku dhaawacmay 100 qof, waxaa ku burburay hanti dad, waxaa barakacay 100 qof oo kun oo kale. xasan shire abgaal dagaalkii uu boosaaso ka riday ee ahayd ku saabsanay digreetadii laga qaadayay madaxtinimada ama xilka maxamuud diyaano waxaa dib u soo cusboonaysiiyey oo dib u soo celiyey siciid cabdilaahi deni, isagoo u arkayay digreetadaas inay digreeto khaladan ahayd, isagoo u arkayay in ay mas-uuliyaddii qaadanayaan wax allaaliyo wixii ka dhacay magaalada boosaaso, qaateena go'aamada ay gaadheen ismadii gobollada bari. xasan shire abgaal waxa kale oo lug ku lahaa oo gacan ka geystay odayaashii cuqaashii beesha wirsingeli ee lagu qarxiyey magaalada boosaaso oo aanay cidna sheegan, cidna loo hayn, cidna loo xirin. soomaalidu waxay ku mahmahdaa maroodigu takarta saaran ma arkeed kale u arkaa. xasan shire abgaal waxaan leeyahay intaasoo dhibaato aad geysatay oo aad ku geysatay magaca dowladnimo, aad ku geysatay magaca xukuumadda deni, ilaa iyo hadda wax war ah ama wax kiis ah oo aad ilaa hadda ka garbaxdeen lama hayo. waxaase ka calacalaysay arrin taagan oo aad arrimo siyaasadeed ku tilmaamaysay magaalada beledweyne oo dad fara badan oo masaakiin ah oo runtii u baahnaa in loo damqado, laga naxo, loo tacsiyadeeyo, loo duceeyo inaad u bedeshid arrimo siyaasadeed, adigoo ay gundahaaga iyo gumadahaaga ay buuxaan oo ay qulqulayaan dhiiggii dadkii masaakiinta ahaa cuqaasha, dadkii waxba aan galabsanay masaakiinta ahaa ee birmageydada ahaa ee caruurta lahaa, haweenka lahaa, odayaasha lahaa, lagu amogo agoomoobay adigoon meel la u saarin, kiiskiina meel dhigin, in aad tiraada kiis kale meel kale u yaallaa aad ka hadashaa waxay tusaysaa ama ay caddaynaysaa dadka ku nool Puntland inay yihiin dad cuqooshooda iyo maskaxdooda iyo dareenkooda iyo dadnimadooduba lagu ciyaari karo, iyagoo la laayay haddana loo jili karo filin kale oo la doonayo in orle lagaga dhigto sanlaan la rabo in lagu koro dowladda federaalka ah iyadoo laga dhiganayo kambeyn. taasi waxay caddaynaysaa cashuurtii dadka masaakiinta laga gurayay ee aanu ahayn hanti aabihii uga dhintay ama xoogu shaqaystay inuu u isticmaalay inuu dad ku laayo, dad ku handado, dad ku qarxiyo, dad ku qaxiyo, inuu haddana hadda bilaabo inuu lacagta u beddelo in lagu kaambeengareeyo deni sidii uu u kor lahaa kursiga ugu sarreeya federaalka. ummadda Soomaaliyeed ama xildhibaanada ka soo baxay dhammaan maamul goboleedada Soomaaliyeed oo ka dheregsan dhibka iyo dhibaatadii aad ka soo geysateen Puntland way ogyihiin inaanay siciddiina ku aamini karaynin qarankan hadda hana qaaday himilada fiican leh, higsiga leh, rajada leh, u socda meel la rabo soomaalinimadii hore ama quruxdii iyo qarannimadii hore ay Soomaaliya qiimihi lahayd in lagu soo celiyo inaan loo dhiibi karaynin deni iyo kooxdiisa rajiimka ah ee Aranjan oo ku caanbaxay inay ummadda noqdaan maafiyo ka ganacsada dhiigga dadka masaakiinta kana dhigta hadba siyaasadda ay doonayaan inay ku kororsadaan. waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa xasan shire abgaal, waxaad $50,000 oo dollar siisatay baasboori Swedish, waxaad damacday maalinta aad dalka iyo dadkaba baabisay inaad tiraahday dalka Sweden aad u baxsatid, waxaad dacwad hadda ay ka socotaa oo aan gaarsiinay dowladda Sweden oo ku saabsan dhammaan dhibaatooyinkii aad ka geysatay Puntland, iminkana aad rabtid inaad u soo rartid magaalada Muqdisho. xasan shire waxaan leeyahay cashuurtii ummadda aad ku baabisay intaad isku waardiyeenaysay muddo yarba kaaga hadhay, bilo kaaga hadhay, bilo wixii ka dambeeya shacab baad noqon doontaa. waxaanad geysatay godobo fara badan, geed aad ku harsataana way ku yartahay. waxaan kaloo la hadlayaa halkan dardaaran uga jeedinayaa dhammaan intii wax ku waxyoolowday magaalada Boosaaso, dadkii cuqaasha lagu qarxiyey, dadka af urur maanta haddana dagaalku ku qabsaday oo aanu ka tacsiyadaynin, in ay ogaadaan inay dacwada ka furantahay xasan shire abgaal heer federaal,
iyo la gaarsiiyaba dawladdu baasboorkeeda sitay isugu dhanba cid kasta oo dhibaato ka tirsanaysana waxaan rabnaa insha allahu tacaala inay nagala qayb qaataan, hawshaasna ay nagu taageeraan. waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay gacanta xasan shire abgaal iyo talaxumadiisa iyo tashaxumadiisaba aad iyo aad baan dadkan uga tacsiyadeynaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.